ان اسلامات واحد كسمي لباتن يو اس دي تي اما لباتن دولار ان ولي وقرنا ساي قايبت كوميشن كيغو كلية ان كوميشن كيغو كلية مركي ليسو قيمات واحد نقضي لباتن يو اس دي تي ان روتينا اد بو فايدة بني هاي ان اصحابت اد قسو عساني سي اما وصاب كنت بدي قلسو هالي سي فلاك عساني انا يقلسو حران فيسبوك بيج كيغا وحو يلا ديسكريبشن كا ka social bakrim asito sagal soo xirnaa way website ku en ama whatsapp ku aad bidadku farabateen macnaha en laga yaaba in xagam gaar ah facebook page ku yiriin dadku laga yaaba in kaga soo jooga waxa kan social bakrim facebook page waa kan markuu aad follow badhaysa kadibna waa kan meesha ku qorantahay messenger ka calaamada messenger ku dhufanaysa kadib si toos ah social bakrim ayaa la soo xirnaa marka ee website kan horta aniga wax skills leh ma baahnaan ama wax xirfada ama shaqooyin kale oo dheer ma qabaneen kaliya aba alaawin urban gadayay kadib commission kam garan saayay markay soo tagaana runtii profit aan ay noqon doona ama ay ayu ku noqon doona shirka cream aan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhawaas xubta qaar dhamaantii boo salaamay faadla taa markan soo booqtay subscribe saas soo kale nasar aan website kan dul tagaana wax lagu magacaabo magulu.mall.com aan si toos ah ugu search garan karaa qaybta Chrome ka sidoo kale link aan ku soo dhigay description ka soo raaci kartaa labada baad ay ku garanaysaa ku jirtaa aan membership list ay soo jeedo asxaabta aad ku dhisay 2000 2000 qofkaas aad ka sameeyay sidoo kale sidoo asxaabtu kala FAB badan yihiin ama ay aan u kala lacag badan yihiin ay magaraas u kala income badan yihiin soo qofkaas aad u jeedo labada doorro kaliya ayuu helay aan ka ka sareeyna u jeedo 2000 ee uga FAB 10 yen iyo FAB 1 kala yihiin runtii labadaba aad runtii faa'iido badan yihiin ana waxaan doonayaa shalba cream inaan FAB dan ama membership list gana ka qayb galo hadu Allah ayu iyo galaado marka waxa tuwan gelin doona marka kowaad website sawir ku shaqeeyay magaciisa wax lagu magacaabo magulu marka timaado soo gasho home key system buu eegay ama marka link soo raacdo istuwan gelin doona marka bilaabmasa kaliya wax ka xigta inaad istuwan geliso si aad magaraas income ka u sameeyso ama aad uga ingireyso halkan email ba kashan saa halkan soo kale password wax loo yaqaan ama security password passwordka kula bacelinaysa password markuu kula baceliso mid kala samaysan saa lagu magacaabo security password hadhow marka lacag la baxayso lagu diin doono waxa ka dhigan taaban number khaasa isiga wadana ku celinaysa marka inta samaysay waxa leedahay sign up meesha ku qoran tahay sign up marka tiraadid gudaha soo gali doonaan social bakrim oo sign in baan leeyahay gudaha marka soo galo login success piece oo qoray macnaheena inaa soo gasho lagu guuleysatay u dhahay halkan wax weeyaan waa hor dhiciisa ama garanaysa information kiisa hadii aad magaranaysa aad u baahato in iyaga ama wax ka khaldamaan oo kale iyaga si toos ah u xiri kartaa telegram customer service code waa kan oo si toos ah u xiri kartaa sidoo kale telegram telefoon waa kan link waaguna waa kan marka inta sameeyso investment aan income FAB 1 recharge waxaad ku gali kartaa ama FAB 1 wax ku gali kartaa $9 oo kaliya if dhinaca xalqaansa 2 USDT inta aad tinkani maadno FAB 2 waxa gashan saa 57 USDT ama $6000 if dhinaca xalqaansa $17 ma taa wax dhinaca markay aan galo ka if dhinaca la qaadanayo $17 okay to invite man leeyahay halka linkaga ka helisa shari la bakrim meesha ku qoranta home ba taaban sa kadib meesha ku qoranta deposit si leenahay meesha ku qoranta deposit si taaban markay home kisu taabanay deposit markaan soo galay halka wax dhigi doona copy address address ma copy gareysanaya marka aan addresskan ku gareysto waxa si toos ah u aadona trust wallet kayga oo waxa soo dir doona 17 USDT ama $6000 adiga waxaad awoodo ama $9 ama wixii ka magaranaysaa ayaad gashan doonta hadii aad awoodo trust wallet ma soo gali doona shalba cream hal marka soo gala qaybta tetherka kan soo doorto meesha ku qoran si dhiman leeyahay si dhiman marka taabto pass baan leeyahay pass marka dhaho halka aan gashan doona 17 USDT kadib continue baan leeyahay kadib confirm si lacagta ka bix doonta markaan soo dhubos kareey waan kasoo noqon doonaa marka shalba cream meeshii seen oo soo jeeday noqotay 125 bay noqotay markay dadka ugu leegay okay waxa ay formay soo jeedo FAB 1 ayaa ay formay oo waa kan waxa ka qaadanay waxa ka shaqeynaya shalba ay doonaa seen click seen ayaa ku dhufanaya marka soo jeedo qaybta magulu ku qorantay waa kan oo waxa aysan iibinayo waxan ku leeyahay commission ka ifir dheelay soo jeedo waa kuma dhamaantoodba marka amitki waxa ku leeyahay 8.5 commission ama 8 konta city marka waxa baa la iibinaya price kiisu wax weeyaan waa $20 $20 ka dooran wada waxa ku leeyahay 8 konta city sidoo kale waa kan wax weeyaan waxyaabaha la iibinaya etude house ku xeba kamida kadib price kiisu waa $30 anigu waxaan ku leeyahay 8 konta city labada good finish man leeyahay oo shaqada waan qabanaya markii la iibiso dhamaantood $8 konta city ka waan ka qaatay kan kalena waa good finish man leeyahay isagana 8 konta city macnaheedu waa labadaba ka qaatay
ماشي هوم كوارت سوان قانا يا مركا إن هذا العكس يقول لب حمي حيتا ماشي بقول شلات من كوارت بقول ربي فرت من غطي ماشي كوارت ويستراول بان تابنا يا ويستراول مركا تابته إن إفر دي وحل لب حيتانا تطبيه تون يو اس دي تي أن لب حيتانا إفر دي تطبيه تون يو اس دي تي أي إفر دي لب حيتانا إن تطبيه عشان دم كتشرنا ميغانك قانا يقولتاي كالكولاتر كوسو غلام كوسو اما كوسو غريا بروف منتيكا طبيعي عشان كوتشري تطبيق تندور اف دي وان قاتا بوليس قال تندور ان قادين امريكا شل كريم هذا بوليس قال الى تنك بوليس قال تمن كاس وي فايد دمانتود واحد كجرتا ان شين تطبيقات كانوا هدا سو غشتي وحا اي فايده ان تطبيق عشو مره لا جرت شين تطبيقات كيجي افري فرتن دولار كنت اد بي فايده بدنتي واحد كسن قاني امريكا تريت وركين سو غليا واحد سو كوب غرسن ادريس كيجي كما سوق لي مشكو قرت الرسيف فانت هابان يا سيلك سودر العاد كوب بان لي مشكو قرنتاي وان كسان نقون يا مركز ويب سايت كسان نقون دونا هلكا وحن جلين دونا مركز تطبيق تون دولار وان لبا حيو او انا كليير الادريس كيغو حي جليغي حكتو هلكا وحن جلين دونا ترن ادريس كيغا اما كريبت كارنسي ادريس كيغن جلين دونا سي العاد كيغو سودر وان جلي هلكا وسن بي سول كادر سو سميسن اسكورتي كي هامن غشن دونا مركي ان جلي دمانتد بهدر كلي وحي حكتا تطبيق تون كدورين نهو كونفايم سيتوس نوح عاد دونتا والد كي عاد دونتا كوفي ما هدر تراد هاي ان وسترول سكسيس بعد ما انت بلاي سو قري مسج كنا وح كام غنانا وح ان 1 مينيت جارين او سكي مس اه اما سكندس نو مقال غديس كدح جنا ايو هر انا وسري عندنا مسجكو ان روتين غرانسا ان دي اف داي خرجين ان انو كفايستان ورا ماشي سو جدو وحي سو غلاي تبي تدوي تكون كيو اس دي تي غا او سو جدو مسج وكن انت راس والد كي تغنا een wax ka soo muuqanaya 17kii oo nagu soo kordhay dynamic refresh dhaho 17kii khasab inuu soo gala een oo sadamay noqotay meeshaasi meesha markaan dhaw iyo tan baan ugu jiray een marka waxa ay kaga tagay salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh aad u masiin dhamaantiin.